xildhibaanada aqalka golaha deegaanka gebile ayaa yeeshay kalfadhigoodii 17-aad. Kalfadhigaasi oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada gebile ayaa waxaa ka soo xaadiray 18 xildhibaan, halka 2 xildhibaana laga hor istaagay inay gudaha u galaan hoolka kalfadhigu ka dhacayay. Maayarka gebile mudane maxamed amiin cumar cabdi oo kalfadhigani ka warbixiyey ayaa waxa uu yidhi: kalfadhigaasi oo ay ka soo xaadireen 18 xildhibaan, waxaa lagaga hadli doonaa 4 qodob oo noqon doona ajendaha ay goluhu ka doodi doonaan muddadu kalfadhigu socdo. Marka laga yimaado warbixin sanadeedka oo goluhu xaq u leeyahay in la siiyo, waxaa laga doodi doonaa 4 qodob oo qodobka koowaad yahay isku shaandhaynta guddi hoosaadyada golaha deegaanka oo qodob sharciya oo goluhu sannad kasta in golayaasha guddi hoosaadyada golaha la isku shaandheeyo ay tahay arrin sharciya. Qodobka labaad oo ah la dagaalanka garanweega oo runtii shaqo inta sannadka cusub lagu jirayba ay golaha deegaanka iyo dowladda hoose wadeen ah sidii iyadana looga soo saari lahaa siyaasado la xidhiidha la dagaalanka geedka garanwaaga, kor u qaadidda bilicda iyo fayadhowrka magaalada. Qodobka saddexaad oo ah iyadoo laga duulayo xoojinta bilicda magaalada, in uu goluhu qorshe diyaariyo sidii dadka wadooyinka degan looga rari lahaa. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa, maadaama goluhu yahay golo sharci dejina, in xeer hoosaada la xidhiidha sariibadaha, saylada, murugmaalka iyo istaamadaba runtii uu diyaariyo. Marka 4 qodob baa insha allahu tacaala looga faa'iidaysan doonaa muddada uu kalfadhigu socdo. Xildhibaan Mustafa Sayid Abakar iyo xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo ah labada xildhibaan ee laga hor istaagay kalfadhiga golahooga oo Star TV wax ka weydiisay sababaha keenay in laga hor istaago ayaa faahfaahin ka bixiyay arrimahaasi. Dhacda uguba oo maanta halkan dowladda hoose aanu kala kulanay oo waxaa nalagu wargeliyey oo nalagu yeeray kalfadhiga gola deegaan, kalfadhigii 17-aad, inaanu saaka 8-da subaxnimo u nimaadno dowladda hoose si aanu uga qayb galno. Warqadii way soo gaadhay laygu yeeray kalfadhigu. Sidii caadada ahayd baan kalfadhigii ka soo qayb galay, waan soo toosay inaan kalfadhigii ka qayb galo ayaan go'aansaday. Dabeedna markaan dowladda hoose soo horjoogsaday in galisire shaqadaasi qabso, ayaa waxa dhacday laba askari oo caadaystay inay xildhibaanada weerar caadiya ku qaadaan, inay si toos oo bareeraysa weeraraan ninka jooxa la yidhaahyo Iid ninka la yidhaah. Dabeedna waad arkaysaan dharkayga googa ka muuqdaan filaya. Kalfadhina waa nalogu yeedhay, halkaa waxaa ku qoran ku dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka waa inay ka soo qayb galaan kalfadhiga golaha deegaanka. Dabadeed markaanu saaka meesha tegeyna waxaa laygu yidhi adigu ma gali, sida amar baana la siiyey inaanad soo gelini, ka joog meesha. Waxaan leeyahay dee markana loo yeedhayo iyo markana laga joojinayo, dee bal caqliga dadka bilaadankaa baa la caayayaa u fiirsada. Warqadda waana loo soo diray, waa la ii keenay, waan qaatay, waana tegey shirki, waana la iga joojiyay, dagaal baana laygu qaaday. Anu maanta halkan madaxweynahan kala hadlayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay halkii shalay adigu aad maraysay oo kalaan marnaa maanta anaguna waad igu yidhi shalay wixii waddanka adiga lagugu sameynayo in annagana maanta nalagu sameeya nama qabato. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay sharciyadda dalku ha shaqayso oo magaaladan gebidi war qaldan baa lagaaga keenaay, warkeeda caadi ugu soo dhaadhac. Qof kastoo bilaadani xaq buu leeyahay inuu han yeesho oo wax doono. Haddii aniga hankayga laygu dilayo laleeyahay Iid waxbuu doonaya, dee adigaba shalay hankaaga waa lagugu dilayay, ha nagu eegin kuwii shalay hankaaga kugu dilayayde. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka gebile ee iyagu goobjoog ka ahaa isla markaana ka qayb galay kalfadhiga golaha deegaanku yeeshay oo Star TV wax ka weydiiyey sida ay u arkaan labada xildhibaan ee laga hor istaagay kalfadhiga inay ka qayb galaan, waxa ay igu jawaabeen: taana wax weyn, maanta markii aan weydiinay go'aanka lagaga joojiyey ee guddida joogtadii ay gaadhay, wax go'aana oo ay golaha soo hordhigeen ma jirto. Sidaasi darteed waxaan u aragnaa inay tahay sifo sharciyada baalmarsan in looga hor istaagay, xaqna aan loo lahayn in iyadoo aan wax sharciya ama wax
حيرة أما واحد قانا أو جدي أنجح أي صوص هرت أنا شرين إن إحنا لبنان كل جوهر يستاجو وحويان سقوا إحنا ما نشرف له محيذي أي شيء شيطان محيذي ما نقول بأسكت شيء شيطان وحنا أرناس في الشرعية تبال مثلا وحنا الله ناي وحويان شرع قالوا كان سووا شرع إدوار بوكسر يا أما ما يرهم نقطه أما نقوله ديجان نقطه شرع جوا وحويان وحن وحود حي وحويان قولها وين أريك هذا مديسي مرحب ديح الجمال ده ما له وضي يري وقلت إن عندنا عسكر مرتجع كل اللي بفكر كسوة فكر أبغى غلبان واحد قلين دبيان هبيرة تانو هم أقول ما أنا نارك أريك هذا اللي كم قلت دماغ حلو أنا قلت دكان كفرد بيلا هيساكا كسوة قريب على ذي هذا عسكر بعد حلو أنا كار كلا لو تشي صوبت حتى قول هذا حس لما وشيء ما كل مديي حلو أنا كم مديي أريك هاي سمين يحلو هيستون وعبد الرزاق أحمد هيان إلك عسى ستار تيفي قبل كعجارا إيه قبلي.